وحي الراء ما الله هايو أفكي بها جوغ دا قبي مركا واحان ربا إنا سيدا أيو نيما إلا هان سيدو بابريان صوبح يساقن الجريروين أولاشا سيدا وحو هلاي فقي فقي وحو لاي هاي سيدا وحو إلا أنك مالو البان دقنها يا حقوق دينا قبل كبنادر فقي وحو إلا ونمان ونفوت بالا آدية هذا ونمان ونفوت دي واتي الدني وكدي داي حسن شيخ محمود يتيم كيسي واي حدنا وحو لاي هاي ونمان ونفوت كلية ما هاني هذا معني دبر كتابة شعب هذي جريرنا دبر كتابة شعب محل لو جودي ذي كلها فقه جرير تبع أنا كتير سن هو اللي جمع رت هذه وان من وان فوت ساس لوجع عبسنا هاي جيدة شد سو جيدة بس كي مصابير تلو كون جري بربر كان بعد ده وحيد كل شيء جاي كون كلها جرير أنا بقى أنا كتير سن جرير فقه أو كل شيء جا إسبارستي باش جر أو هبر قدر غير عبد الله سعدة أنا جا جرير وين ولا شيء يعني حقوق دي جرير وين إنه قاطر بعد كور معن كل شيء جمر waxaan ku dhaadad kaan beesh sanad ah waa lagu kala darsaday markii loo shooray digli imrifle idaaroodna in xukunka laga ilaaliyo dhagaha laga tumo dhulkooda laga qaato saasay ku shooreen markii urur irri Soomaali meelal la wareej ani saasan sheegay ma soo muuqata mise ma soo muuqata mise mugdiyo ku jira bal aan dhageysano markii si sidoo u yafaqi mudane wasiir sida aad ogsoon tahay gobolka Banaadir waa 13 digmo hadaan dhalinyarada beelaha jiray rubayne yes degmada la taaban kara waxaan ka diganaa 190 ama 400 sida degmada Waaberi degmada Boondheere degmada Xamarjajab degmada Yaashiir degmada Wajir degmada Shangani gobolka Banaadir intaas degmo hal gudoomiyey kabaysan canshuur nawaab bixina guriyaha aan deganahay bacaashada inta walba gobolka Banaadir ee qabaailada dhan gudan waxay diibanaa diibna canshuurtan bixina matalaadna maysan mudane wasiir maxaa dhacay idan maalo siwa matalaad jireer weyn aad sida waqti nin xaqoodir rawa sida waa nin xaqoodir waa arkay inta badan xuquuqda dadka beelaha jareer weyne oo aniga ka tirsan ugu dooda degmooyinka gobolka Banaadir buu sheegay degmooyin badan oo yiri majority baan kana hadda sida lagu soo xulo waa ogtahay waa iska dhabartaabad baa lagu xulaa laakiin waxa gobolka Banaadir laftiisa wadnaa sidoo degmooyinka deganta haday run yihiin waa la codaynayaa cod isku diyaar garow aad u maadsanta si fiican uga jawaabtay dhabartaabadka jariirta ma lagu dali karo miya yaa dhabartaabadkaas adigu waa bari aad adiga kaxda aad adiga yaqshid aad mid jariir weyn miya lagu dali karin dhabartaabadkan in lagu daraan rajaynayna insha Allah waayay hadda koor waxaan ku sheegay horta fiqi maanta jariir baan ayuu yiri hadda koor waxaan ku sheegay nimankan digil iyo miriflaan nahay eelay baan nahay raxweyn baan nahay iyagoo dhahay waad arki doontaa ayaan ku dhahay waxaan hawiyana war waji ma lahan aan ku dhahay dantooda yaqaanaan abgaalaysan aqoonin murusadaysan aqoonin hiraabaysan aqoonin meeshay nolosha kaga jirtay la shaqeysanayaan aan ku dhahay waad ila yaabaysay ha maanta fiqi ma leeyahay anigu jareer baan ahay sheegade maanta maleeyay fiqani jareerana maxaa loo socdaa dantaydii jareer ay ku jirtaa say ugu jirtaa dadan ka raba jareer dadan ka raba aniga ha jareer dadan ka raba ma tahay misamaan one man one vote di oo macni la diidanaya macni Puntland ay qabanaysa murusada already waa digil isaga haye marka hadii uu ku yiri aniga maanta jareer baan ahay habar gidir ay leedahay fiqi warkaan ku dhigi jiray marka nimankan iyagoo ku dhahaaya digil iyo miriflaan nahay iyagaana ahaan jirnay waad arki doontaa markaan ku dhahay shaki ma kaaga jira marka anaaba jareer ah ma yiri mise ma dhihin fiqi saaxiib anaaba jareer ah yacni aniga maadaama jareer aan ahay xaqaaga anaa kuu qaadanayo
أنا أحبر قدرة وهي هاي وعن ربا ولا ليال موغال لياب لان أركاي موغال كاس لياب كاه حقينكو أركاي موغال لياب لان أركاي وعنكو أركاي ميل أوي موغال كاس هولي أو وحان أركاي نهاي بقرطوية السعودية أرابي هشيسان لقلينا أني محايا لي سلطان كي إرسا مالانا أنا أجيدي بل إساقنا وحيرا أنك إيسان أولي أولي يابو لي يعني إنما كا أسرا دين تاع مركا سيبرتي كلام أبرتي أدوغا مركي دموي إن بيلي لبسنا مركا وحان وها عانتا أن هايي مركا سياسا وحول بابا أوسي برتي أو نبادونا في سوماليا أدوغا حريق سعودي إرابيا سيلان سودوين أنا مركا سنين إسكينا أهو تلاغا سمجل جينا مركا أبيل باس وقدايدا إيرابي أسكال ميتكا مساحي بدا أولا أهو بل waye aan adigaan kasoo gudubno taariikhdaada iyo sidoo kale yaraantaada waxaad markaas ku hamin jirtay waxa raba su'aal ka duwan arimahaas inaan ku weydiyo suudaan hooyay arimaha jacaylka si isku tiin ee horta jacaylka adduunka ama hadii san jacaylku iyo kana hooyay ayaa lagu miriyay ee waa guursaday 80 iyo 80 ay dalgartina lama gelin haye war ayub ma hare boqortooyada heshiiska ma isku markii dambana abeey uu inda beelay oo xarfada xataa dhaqtarka indhaha markaan ba ilaahay haa xataa labada shuuda wax ka badan ma ogol aniga isna darbi iyo gaban wah siyaasa markaa shaqadii aniga aan ku qabtay markaa mar walba aniga waxaan jeclaa shaqooyin badan hadda dhaqtarnimo holey wuxuu leeyahay way hay aad baa umaasan tahay maadaama aad sheegtay in xirfadaada ahayd dhaqtarnimo maxaad ku dooratay horey dhaqtar u ahaa inaad markaas dhaqanka iyo nabadda iyo nabadnimada aad xaggaas aado dhaqtar aan ahay horey markaan ahay treatment ahaa daawinta indhaha horey dhaqtar u ahaa dilal u ahaa dhaqtar u ahaa tajir u ahaa aan sharciyadii barto boqortooy u ahaa martay dhaqtar digli mirflu u ahaa daarood u ahaa marka qofku wuu u ahaa jireer u ahaa marka gabadhii jacayl aya alhamdulillah ya anigu nin diin lahaan ahay hooyadeena doktor qaanuun iyo labaxay waa dhifnimu dukhnimu weeyaan waa nin weeyaan marka jukaato kala la iska ila siyaasa loo baahan yahay marka qof waliba cadaw bay leedahay cadaw martay laakiin wallahi aniga saacadu ku jiro u dhalay oo martay adigu kalsoona saaxiiban la ahaa runtina daada weyn dambeelay laba sano marka qortoyadii aawo tabashir ay iga sheegto weyn aan tay sheekadii ahayd hadal waalid madidi karo xawaar adag laakiin qofka marka arko war hooyay anoo dadka aad u xiliyay marka adoo waxa la jiray iskuulka markii la xiro ee ku yaal magaalada bartamiyeeda muuri haye in ii sheegtay marka saddexdii bishii saddexaad qofkii saddexaad haddana musaaladii dadka inuu ka shaqeeyo marka waaye war marka aan eegi doono hooyay hooyay wuxuu soo najiyay boqortooyada Saudiiga aan heshiis la galeynaa u dhahay Saudi Arabia aan la heshiineyna anagoo macnihii reer hebel ah wada hadal baan noo socda waxa weey anoo boqorkii macnihii ir Soomaali ah suldaankii dudubla ah heshiis aan la galeynaa waxa weey maarkayse macnihii saasan macnihii aan u wada shaqeysanayna buu yiri mar wuxuu leeyahay dhaqtar baan ahay mar wuxuu leeyahay digli mirflaan ahay mar wuxuu leeyahay suldaan baan ahay mar wuxuu leeyahay macnihi maal qabeen baan ahay mar wuxuu leeyahay hawiyan ahay mar wuxuu leeyahay cali gari dhulbahanta hawiyan daarood baan ahay mar wuxuu leeyahay iri Soomaaliyan ahay marba waxba uu ku sheegaya marka waa ku soo noqon doona hadii Ilaahay uu ka raali noqdo biin Ilaahay baari hadii Rabbiga awood leh uu ka raali noqdo barnaamijkaasi dabagal kale marka aan ku sameyn doona codkaas hadda macnihi daqiiqadu ku jiro waa waayay maadaama markaysay macnihi orod aan ku jiro marka insha Allah ta'ala
walaaliyaal baydhaban waa laga soo wacayaa kullay aydana waxa jira warban baadi goobi doona hadii Ilaahay uu ka raali noqdo garaadadan la sacanood xamar shirqool baa idin ku diyaariyay hadda maanaysan hadii kale idinka idin jirtaa xasan sheekh maxamuud suuudiga lacag laga ma soo siinin qadarna lacag laga ma soo siinin imaaraadku tuuganimo ku tagay inkastoo gadaal ay ka shaaciyeen waxa weeye waxa lagu canaananaya qadar sababta u tagtay sheekh baraawe ciidamadii joogay waxa weeye labay u kala safteen kuwii shaatiga dawladda soo qaatay isbaaray dhigteen ee Habargidir dhagaha lagu dhuftay markaas kadibna meeshii waa laga eriyay ciidamo kale oo xoojiya kuwa state-ka ayaa shalayna diyaarada lagu keenay xaalka meeshaas u maraya kulli meeshay ku dhamaatay iyadana waan arki doonaa laakiin sawirka aan rabo inaan bixiyo waxa weeye niman hawiye ah ama Habargidir ah oo sidii sagaashameeyadii oo kale iyagoo qabiil mutaxan oo qoryo wata oo macnihii dad isbaara u dhiganaya ama beero haysan kara ma ahan dadkaasi ee waa dad shaatiga dowladnimada Soomaaliya soo dugaashanaya oo soo huwanaya waay shaatiga dowladda iyagoo wata markaasi kadib ma arkaysa wax dhibaateynaya oo hadhowdii marka macnihii loo jeestana dowlad federaal noqonaya marka kalena isbaaradii wata dadka noocaasi waay that's why Puntland ay u diiday ciidamo federaal in la geeyo marka raxweyn inay iska diida ayaa quman iyo inta la degan iyo biyo maalka walaalayaal duhur wanaagsan baan idin leenahay ama galab wanaagsan qof walba siday u tahay 18 ilaa 20 ergo ayaa inoo joogta safaaradaha oo dhan way haawanayaan wasiirada oo dhan ergo ayaa laga dul magacaabay kuwa kale oo qarsoon baa jira dowladdii one family bay noqotay waxa weeye hal famil ayay ku filnaan la'dahay marka Soomaali dowladnimadu iyagu hadhistaan dowladdan ha ka hortagaano ha iska qabtaano ama ma arkayse macnay sidaan ha ku baabaano waa idin salaamayna muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato ballanteena waxa weeye Firdowsa.